waqtigii wuxuu noqday hal bacad lagu lisay, ilaahayna wuxuu leeyahay tafaraq licibaadatii amlau sadraka ghinan waasudda faqraka wailaa tafcal malatu yadaka shuqlan walam asudda faqraka. ilaahay baa addoonkaygii oo cibaadadayda iyo taacaddayda iyo diinteeda waqti u samee, aniguna maaragtaani qalbiga ayaan kaaga buuxinayaa, ghinan nafsi, baahidaadana anigaa daboolaya baa ilaahay kaa yidhi. wailaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood samayni weydo, malatu yadaka shuqlan walam asudda faqraka baa ilaahay yidhi, 24 saaca mashquul baan kaa dhigay oo busy baan kaa dhigayaa, baahidaadana ma daboolayna baa ilaahay yidhi. albaabada faqriga laga dabooli maayo. haddaan waqtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayna kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno oon aakhiradeenna ka fikirno oo diinteenna ku baranno oon diinteenna ka fikirno oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno oon u tagno oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirna maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. tafaraq licibaadatii amlau sadraka ghinan baa ilaahay yidhi, laysa alghina can kathrati alcaradi walaakina alghina ghina annafsi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ghinadu maahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina annafsi, waa naftaada oo deeqtooda weeyaan. ghinadu qalbiga oo kuu xasila, qalbiguna muxuu ku xasilayaa, alladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub baa ilaahay yidhi, kuwa ilaahay rasuulka rumeeyey qulubtooda waxay ku xasilaysaa ilaahay taacaddiisa. alaa ilaahay baa intabihuu baraarugoo dhegihiina fura, qalbiga bini aadanku wax kaloo ku xasilaya maleba ilaahay yidhi, ilaa ilaahay taacaddiisa mooyaane. salaada markaad tukatid qalbigaagu xasilayaa, masgiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaagu ku xasilayaa, juz qur-aana haddaad tadabbur iyo tafakkur aad ku akhrido qalbigaagu ku xasilayaa, xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato qalbigaaga waa kuu xasilayaa, xalaqata dacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaado jawlaad iyo ziyaaraad, man cada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaah naadaahu munaadin biantibta wataaba mamshaaka watabawata min aljannati manzila. qofka qof buka ilaahay darti u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen ilaahay darti u ziyaartay buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna u wanaagsanaaday, jannadana manzil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub, qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo, dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoof dhoofun bay ka haysataa. dad baa tacliinu ka fikiraya, tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maadada ku badatee wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo ilaahay macrifadiisa. alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub aqim isalaata lidikri, salaadii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtaa ilaahay dikrigiisa, waladikru llaahi akbar, ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. walaqad yassarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin fadakir innamaa anta mudakir, qur-aankii waa dikr, nabi maxamed waa mudakir, salaadii waa dikr, innamaa jucila asacyu bayn asafa walmarwa walmarwa waramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sacyigii marwa iyo dhexdooda la sacyinaya safa iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi, iyo tima xiirashada xujaydu timaha xiiranayaan intaba waxaa looga dalnayahay buu nebigu yihi ilaahay xuskiisa in lagu ogo. gaayatu lcibaada waa dikri weeyaan, in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi ilaahay jalla wacala mar walba xasuusan oo ilaahay ku tacalluqsan. fi salaatika, salaada dhexdeeda ilaahay ku xasuuso, aqalkaaga ilaahay ku xasuuso, ubadkaaga ilaahay ku dhex xasuuso, meheraddaada ilaahay ku xasuuso. warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, toddobada hadhka ilaahay loogu hadhin doono maalinta hadh kale una jirin, hadhka alla mooyaane waxaa ka mida buu rasuulku yidhi, nin maaragtaani mar walba qalbigiisu uu ku xasilooniya, nin walba nin mar walba
قلبك سكوت على لقصي هاي مساجد كإلهي. عبد الله بن رواحة رضي الله عنه حاسك سنبتي ذي سقو كجيفة أي للمكة دالتي مرقاس أركتو ويلو يدينا مرقاس وكوندها كالقاضو حكويري محل أويسا مرقا بيت لدادو أوي أمبانكو أركوانا وكل أوي بيت مرقاس الأنقو حان حسوستي كلام كإلهي تبارك وتعالى في سورة مريم وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونضروا الظالمين فيها جثيا أنا وحان حصوص قول كإلهي وإلهي إليهي مذ كستو إنك نجم إذا مجر هدو جرس جهنم أيك أروري دوناب إلهي لي ثم إنت أكدبنا ننجي الذين اتقوا كوي أدونك دوشي دكو صعب صود إلهي كقصو بغي وأن بدبادين دوناب إلهي وأن بدقلين دونا ونظر الظالمين فيها جثيا ظالمين تنا يكو جلب جوغا آيان هلكا كتك نبا إلى هيولي دبتوك جفا إنك ما أنت غفلة دي نقو دعدي قاري صوت في عن أو قرآن معان قداشي سي نقو كتو كنين آيان الدوية دين حسابين اينا ون مهرد دين كفكر اينا يكون حاسس كو قدبتو دي يكو كجفا أي جنة دي آخرة دي نار تحسوسين اين لين باه إن شاء الله مالين درس مرينا يا أي حديث يوحو مركا أرضي ذا أودي جاي وعاتر على ريهنا مركا الله قال مونا إسان دعاء حسوس النبي يا يدي أخرسته بسم الله اللهم جنبنا الشيطان اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا مركا نين أرضي ذي كمدة ها وشيخ هاي وري رب النابا يدي شيخ ورقو هالكا مركا مريان بس نكا وما هلا الله بوليس كده دعاء سي هالكاس حاسكيسي دبتيد وكجيفا وحونا حاسوسنا يا نار والله يتشيغي مولينا ناركو أرورايو لكن مكب حياتها سايك